ururka ka shaqo bara kale ayaa deeq raashin ah oo ka kooban noocyada kala duwan ugu deeqay 104 qoys oo degan xaafadda Qodan Hills ee magaalada Hargeysa waxaana lagu qaybiyay markaska Riyadul Janna waxaana goobta ka hadashay oo faahfaahin ka bixisay gudoomiyaha ururka shaqo bara kale Naciima Cali Yuusuf halkan maanta waxaan ku duubaynaa barnaamijkeena sanawiga ahaa ee Ramadaanta xaafadda maxaa la yiraahdaa Macalin Haaruun المساكينتو وحي عنو سوه اللي ساند كانو براكادو اسكابد نايد ايان كدو بينا راشين كيسي إن شاء الله ناناقو انتا سو مراكيس اسكا كاشن ناي ايا برنامش كا وغو مهيمسن او برامشي داد وغو لفنا برسن اللي راهدو انشار الخير ايا حسن الشوار ايا شار والشنة برنامشي دا سوردن ايا مراكيس دا سوردن ايا اسكا كاشد الهي سبحانه وتعالى مهد بانو قو علين ايا وحي الهي نغسو ارساقي رمضان او اول بحن بحين شنو وقتك اول كيدا انتان لا اصومين لكن لاجل الظروف درتو اي ما انت وقتك لا يقدر كيسا وكدعي وحنا رجينا انه الله سبحانه وتعالى انتو غارسيو انه الله سبحانه وتعالى او غدغو محال راهني ان مريئا انت لا سو بخدين الله او غدغو اجر يا حسنات الله سبحانه وتعالى ددك دل يد بدبه محال را لعقتا سو بخيي مساكين تا لو قيمين دون ان شاء الله راشينكا او 100 هوغا ادغو اسك غدوان دون ان شاء الله إلهي سبحانه وتعالى هكا أبال مريو تدك دبدة جوغة إلهي هبركيو تدك داخل كجوغة الله هبركيو برنامج كو آدو وقايب غاتين محالة را حسن جواركو وبرنامج كاسو آدو بلاران مراكيسنا دمانتي هو سعوسي مادة آدي أدبان وقوم هاد علينا قد دك لدوان إياكا شقيسة إلهي سبحانه وتعالى هبركيو إلهي نوحن كوي دي سالنا عمل كعمل مقبولا ينو نوغدقو bisha rabadaan inuu inta ilaahay ugu dambe dhaafo ilaahay subxaanahu ta'aala inaga dhigo inagana inaga dhigo kuwa caawiya daaiman masaakiinta ee na rasuulku sallallahu alayhi wasallam wuxuu ku duceysan jiray inuu la noolaado masaakiinta inaa la la soo saaro masaakiinta inuu geerida masaakiinta dhinto halkan fariin waxaan u marinayaa xaafadana aan joogno rageeda oo runtii aan dhaliil badan saarayno oo aanaga la qayb qaadan afurkaas waxaan doonaa rag weyn ee dhafadhiga ka kacaan leeyna baahi badan ba jirtaa waad iyo aad u fara badan bishana waa bilow wixina lagu soo hagaajin karo waana la garanay xaafada waan ka shaqeynaa waxaan ku shaqeynaa barnaamij la yiraahdo maxaa la shaqo bara kale imaka oo shacaarkayaga ah awl waxaan ku shaqeyn jirnay maxaa la yiraahdaa ajar doon ilaahay subxaanahu wa ta'aala hana la qabtay ee waanintii awoodayda hooyo in hadaan nahay waa ku dadaalay rag yar oo fara ku tirisa ayaa wax naga la qayb qaatay waan rajaynaynaa insha Allah imka maraakiis fara badan ba barnaamijkan u furan oo dhamaantii u baahan daryeel iyo maxaa la yiraahdaa in laga qayb qaato hana la soo xiriiraan insha Allah masakiinta hadhayna aad bay u fara badan yihiin ee noo hadhay in aan naga soo qayb qaato wixii dambe biidin Ilaahay Kariim Ilaahay wax weydiisana amalka amal maqbuula inuu Ilaahay nooga dhigo Ilaahay subxaanahu wa ta'aala janna uu ku abaal mariyo inta ururka u taagan muddo dheer u taagnay masakiinta afurinteeda iyo barnaamijka Xusni Jawaar ko aad u qayb maanta meel fog maraya Allah xifdaha barakeeyo tacliinta oo qayb weyn tacliim al kibaar oo ka qayb qaadano Ilaahay subxaanahu wa ta'aala hana la qabto maraakiista waxa wax ka dhigta agoomo iyo danyar aad iyo aad fara badan waa awood waayay inay maxaa la yiraahdo ay iska bixiyaan lacagta ay qaatan maraakiistu maanta waxaan ku bixinaynaa afarkana waxa weey Riyadul Janna markaska la yiraahdo oo ku yaala Hodan Hills aad iyo aad baan u soo dhaweynaa dhamaantii ka qayb qaadatay alxamdulillaahi rabbil caalamiin ilaahina mahad iyo shukri iyo galado dhammaan u celinaynaa yaa rabbi laka alxamdu kama yanbaqi lijalaalika wajhika walcadiima suldaanik camalkaana camal waara ilaahay hanooga dhigo ikhlaas allaha noo saaro inta nagala qayb qaadatay aan halka kasoo muuqanaa allaha barakeeya guryaha ku maqan inta caawano iman doonta intaan u geynaynana ilaahay hauga dhigo haniyan mari'an aad iyo aad baa mahadsantii haa waxaan qaybinaynaa maama waxa weeye wixii dhamaystiran waxa ku jira timir saddexdii maxaa la yiraahdaa raashin ka koobnaa daqiiq iyo bariis iyo baasto iyo sonkor saliid timir caano intaaba insha Allah qaybinaynaa biidinillaah ilaahay duu noogu soo daran waanu hadda rajaynaynaa inka yar dabadeedna uu noo soo gaaro sharaabku waa wax dhamaystiran insha Allah weli waxaan ku dari jirnaa wax kale oo badan laakiin awoodeeda maanta intaa noqotay aad baan idinku mahadcelinayaa dhamaantii barakallahu fiikum wa xasan allahu alaykum وفي أب وابلكيشن عصري أوقع قبطر عيادة إذا نمانيات سيدا سان سهل إيفي سي بلاس حوالة تاج بانجي غف إيا ديك إزغاسين تا أكو سور تقرين عيانا صومالي قيمة جوك صور الكرتير وفي أب كلاس ودك أم ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكوحرها قرنجوكتا يقوم بنجوكتا